وحنا وناكسن دا وضيال ملك استوات جوكتان يسوع البعض نوم مقليسان صباح وناكسن مالين وناكسن هبين وناكسن وقت والبيني تايبا وناكسن كسو دوادا وركي وقود دن بيي اي كسو كرده حساد دا صوماليا اي ايتوبيا محا سو كرده دور اي طبانكي ساع اي وقود دن بيي وحان هلكن كدو لستاقي دونا حوغا حساسية ايتوبيا او جواب كل الكب حسي قوانكي كسو بحي بيش عالمكا محاي تهي قضبضا ايتوبيا اي سيدا وين اوغا حماتي اي كسو بحي بيش عالمكا shacabka deegaanka axmarada iyo xisbiyada mucaaradka ee deegaankaasi oo si weyn uga hor imaaday heshiisbeenaadkii dhexmaray Muuse Biixi iyo Abiye Axmed kaasi oo ay ku tilmaameen arrin qar iska tuura waxa ayna baaq u direen shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan dhinaca kale to isbarbardhig ku sameyn doonaa awoodaha waddanka Masar iyo Itoobiya sidaan wada ogsoonahayba xaaladan xiisadeed ee ka taagan سوماليا iyo Itoobiya iyo damacan Itoobiya ay ku damacday badda Soomaaliyeed Masar meel adag ayay ka istaagtay waxaynu eegi doonaa marka on isbarbardhig ku sameyn doonaa awoodaha ay leeyihiin Masar iyo Itoobiya keeba awood badan labadii asbuuc ee ugu dambeeyayba warbaahinta caalamku siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayeen halkan ayaana ku dul istaagi doonaa awooda ciidan ee labadaasi wadan midka awooda badan meelaha ay ka soo galaan ama kaalimaha ay ka soo galaan dunida iyo sidoo kale to hadii dagaal ay noqoto oo Soomaaliya iyo Itoobiya isfara saaraan Masarna ay ku soo biirto xaalka sida uu noqon doono ayaynu halkan ku dul istaagi doonaa doon baad me muqaalka like saara share gareeya fogeeya meldeer ka tuura insha Allahu ta'ala sidaan wada ogsoonahayba tan iyo maalintii ay bilaabatay xiisadii ka bilaabatay heshiisbeenaadkii Muuse Biixi iyo Abiye Axmed Axmaray ee isaba lagaga dhawaaqay beesha caalamka ururada caalamiga midowga Afrika ururka EGAD midowga Yurub wadamada ugu waaweyn dunida waxa weeye caalamka ugu awooda badan intooda badanba waxay ka hor imaadeen oo ay cambaareeyeen heshiiskaasi ay waliba ay ku tilmaameen xadgudub Itoobiya ay ku soo xadgudubtay banaanida Soomaaliya arrintaasina aysan ahayn arrin loo dulqaadan karo indhaha laga laaban karo waxaa dhanka kale iyadana soo badanaya Itoobiya dhexdeeda inay si weyn ay uga hor imaadeen arrintaasi oo waliba ay ku tilmaameen arrin cawaaqib xumo laga dhexdi karo haddii Abiye Axmed uusan arrintaasi ka laabanin xadgudubna ay ku tahay in Itoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya deegaanka axmarada shacabkooda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradkaba iyagu meel adag bay ka istaageen horeyna way cambaareeyeen haddana war cusub bay soo saareen oo dhowrkii saac ay ugu dambeeyay warbaahinta ku jira kaasi oo ay ku tilmaameen heshiis inuusan ahayn waxaasi uu yahay mid iska qar iska tuur ah oo Abiye Axmed uu iskaga dejinayo culayska siyaasadeed ee dhulkiisa ka haysta kadib markii uu fashilmay oo dadkiisa isku keeni waayay colaadihii ay sii bateen inuu doonahayoon inuu waxa weeye culayska haysta ee siyaasadeed ee fashilka ku dhacay inuu iskaga dejiyo oo uusan ahayn mid macquula iyagoo dhanka kalena baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba in ay isku dhinac uga soo jeedsadaan ay iska celiyaan la dagaalamaan iyagana ay garab iyo gaashaanba u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dulmiga dhulkooda waxa weeye loo la rabaa in lagu qaato si kastaba marka deegaanka axmarada iyo xisbiyada ugu waaweyn ee deegaankaasi iyo waliba jabhada ka dagaalantay xorriyadda deegaanka axmarada u dhadhaqaaqday faana loo yaqaano meel adag ayay ka istaageen waxaa sidoo kale iyagana meel adag ka istaagay oo dowladda federaalka taageeray oo buriyay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiye Axmed jabhada oola oo iyagana deegaanka ka dhadhaqaaqo iyo waliba xisbiyada mucaaradka naftirkooda kuwa aan hubka wadanina waxaa dhanka kale iyadana ka hor imaaday xisbiga ugu weyn deegaanka Gambeella oo iyagana sheegay in aysan marna aqbalaynin heshiiskaasi keeni kara ama u horseedi kara xasilooni darro iyo amni darro labada wadan ee walaalaha ee waxa weeye xiriirka soo jireenka uu ka dhaxeeyo si kastaba marka Itoobiya dhexdeedu way kala furfuratay naftirkeeda oo waxaad moodaa in waxa weeye ay intooda badanba xisbiyada mucaaradka iyo ururada dagaalama iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka Itoobiya intooda badan ay u arkaan arrin aan macquul ahayn in xilligan hadda dagaal laga dhex abuuro Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadkii la iska horgeeyo geeska Afrika colaad laga huriyo in aysan macquul ahayn oo Itoobiyana aysan u suuragelaynin haday xataa geed dheer iyo geed gaaban ba fuusha inay badda Soomaaliyeed ay qaadato aysan macquul ahayn waxay qiimeeyeen dunida dhan oo si weyn uga hor imaatay hadda beesha caalamka oo kaleeto qodobo dhowr ayay ka soo saareen waxayna ku tilmaameen sharci darro iyo xadgudub Itoobiya ay ku dhaqaaqday arrin aan macquul ahayn oo madax banaanida Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay Itoobiyana jawaab bay ka bixisay oo la taliyihii amniga qaranka Itoobiya
وحوي رضوان حسين أيها سكرل وجه هذا لي كتل ما بيقولي به والضمناس وحيابها أي كهذا لي يعني يا إني الصومالي صحي بدأ ذي هين يا إني سنحين أو أي حليدي الصومالي أي باهنيد أي أباهنيد قرب استاك أي سن وحبا أسوق من الحضرة أي سكنا دعينا هيان صاحب كصومالي إني يهين وحنا أي سن أقبل إن يتوبيا الصومالي أنا أي يو إسكوب باهن يهين يتوبيا أنا أي سن مرنا كباق سنينين oo aysan kala banaynin damaceeda ay shacabkeedu ugu raadinayso bad inay u hesho waa soo hadalka u dhigay si adag bay Ethiopia uga jawaabeen oo waxay dhahayn beesha caalamka nimankaas ku tilmaamay xirada xalana ku xareysan waxba Soomaaliya uma qabanayaan waa qowda maqashii waxna ha u qaban weeyay bay dhahayn marka Ethiopia Soomaaliya waa walaalo iskaashi dhaqaale ka dhaxeeya iskaashi nabadgelyo ka dhaxeeya Ethiopia dhig bay u hurtay Soomaaliya nabadgelyadeeda ayay ka soo qayb qaadatay sidan ay noqotay si adag bay uga jawaabeen oo waliba ay falcelin xoogan bay ka muujiyeen oo xaraaq waliba ay ku dheehantahay sidee u hadli kartaan sababtoo ah uga hadli kartaan heshiiska camala beesha caalamkuna meel adag bay ka istaagtay waxa la yiri wax heshiisa oo waxa weeye Ethiopia iyo Soomaaliya ay wada galeen ma jiro ka ninkaas waa maamul goboleed maamulka Soomaaliya ka tirsan aad baana uga soo horjeedna wana cambaaraynayna falka guracan damaca guracan heshiis beenaadka Ethiopia ay doonaysa badda Soomaaliyeed inay ku qaadato tallaabo sharci ayaa laga qaadayaa cidii isku dayda inay khalqal gelisa bay dhahayn amniga geeska Afrika ama wadan ku xad gudbi kara ayaa ma jiro waxa uu yaalaa qawaaniin caalami ah uu yaalaa weeye macnaheedu si kastaba marka arrimaha diblomaasiyadda caalamka Ethiopia dhabarka ayaa dhulka loogu dhuftay oo waa lagaga adkaaday Soomaaliya ayaa kaga adkaatay dunida waxa weeye wadamada ugu waaweyn adduunka waa Mareykanka iyo China ayaa lagu tilmaamaa waxay taageereen Soomaaliya taageereen way cambaareeyeen falkaasi oo waliba Mareykanku wuxuu yiri talaabo ayaan qaadanay Ethiopia hadda isku dayday inay qoob ka soo geliso badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed xuduudda Soomaaliyeed heshiis la'aan dawladda federaalka ama ogolaansho la'aan dawladda federaalka ay u ogolaatay qoob ka soo geliso talaabo qaadanay bay dhahayn intaasii waa wadamada kale iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka bal aynu soo noqono marka Masar Masar maalmihii ugu dambeeyay bal hanjabaada ayaa ka soo baxaysay Ethiopiana jawaabteedu si isdaba joog ah ayay ugu jawaabaysaa waxaynu isbarbar dhigaynaa marka awoodaha Masar iyo Ethiopia horta population ahaan Ethiopia iyo Masar waxa badan Masar baa population badan markii la fiiriyo marka awood markii populationka laga yimaado dawladaha waxaa lagu qiimeeyaa inta hubka qaadi karta inta kaydka noqon karto hadii loo baahdo loo yeeri karo inta militariga hadda ay haystaan taangiyada ay haystaan artilleriga gawaarida gaashaaman intaas horta awoodaha lagu qaybiyo iyo dhaqaalaha waa muhiim dhaqaaluhu haday dawladdu militari uu iska haysto dhaqaale aysan haysanin talaabo qaadi karimayso marka mowduuceena waxaan si fiican diirada ugu saareynaa labadaasi wadan Masar iyo Ethiopia sanadihii ugu dambeeyay dariishada ayay iska fiirinayeen kee awood badan hadday dagaal noqoto Masar ayadu way cadaysatay warkeeda waxay tiri badda Soomaaliyeed iska daaya hadday ta ka dhuleed oo Soomaaliya ay leedahay Ethiopia ay ku soo xadgudubto oo si aan la isla ogolayn in ciidamadoodu u soo galaan dagaal cir iyo dhul ayaan qaadaynaa bayna warkeedu waa cadiyay Ethiopia waxay tiri diyaar baa una waa iska celinayna oo Masar daandaasi way arintaasi waan iska celinayna bay dhahayn marka awoodaha aan u soo noqono Masar ciidankeeda waxa way hadda hubka qaadi kara ee waqti xaadirkan u dhawaan gashana hubka qaadi kara waxaa lagu qiyaasaa 4-3 million ilaa 4-6 million baa lagu qiyaasaa oo waxa weeye inta hadda hubka u qaadi kara hadda dagaalka geli kara inta hadii dib looga baahdo waxa weeye loo yeeri karana 30 million baa lagu qiyaasaa iyadana oo hadii lacala laga maarmi waayo oo waxa weeye waxa laga maarmi waayo markii la leeyahay waa inta hadda qaagaarka soo galeysa iyo waxa weeye hadda aan loo baahnayn laakiin haddii lacal loo baahdo loo yeeri karo ilaa iyo 30 milyan baa lagu qiyaasaa iyadana halka Ethiopiana hadda inta hubka u qaadi kartay hadda u dagaalgali kartay ee diyaarka u ah ee dawaan gashan ee wasaaradda gaashaandhiga uga dawaan gashan 300 ilaa 400 kun ay yihiin 400 kun meelahaas lagu qiyaasaa inta hadda wasaaradda gaashaandhiga u dawaan gashan ee Ethiopia u dagaalamaysay waxa weeye militarigooda iyo adigu u tareereer gareysan ama u diyaarsan inayba dagaal gashaba marka xagga population ahaan ama inta hadda hubka qaadi karta Masar iskumaba dhawaba Masar waxay ka mid tahay 10 waddan ee adduunka ugu awooda badan bay ka mid tahay lambarka 9aad ayay ka soo gashaa waxay sidoo kale to ay lambar 1 ka tahay waddanka ugu awooda badan bariga dhexe ayay haddana ku jirtaa bariga dhexe waa waddanka ugu awooda waddanka koobaad weeye awooda marka la yiraahdo ciidan la yiraahdo waddanka koobaad bay bariga dhexe kaga jirtaa adduunkana lambarka 9aad bayba ka soo gashaaba awood markii la yiraahdo halka Ethiopia lambarka 64 ay adduunka ka soo galeyso
لحدن يا أفر بيك جدير تايتوبيا وات جوجل كراي كرتان ورجيسي بدن باقورة هيا سيدا هاتا جلوبال فايات باوا وساسو قورة هيا ورجيس كي سيغانا فوبا فوبيس ليدا سيغانا ساسو قورة هيا هل كاس ايانا كر هادين كرتان حوغو هودا لنا عمركا عيدان كانو يمعنا ايو اوود ان هوبكا اي هايستان لبدا وطن اي كلا هايستان تانجيه دا مصر اي هايستو وافر كون لبابقول سديتن اي السقال تانجيه هايستا هل كي توبيا اي هايستو افر بقول او تانجي تانجيه دا يتوبيا وا افر بقول او تانجي مصر نوا افر كون لبابقول سديتن اي السقال تانجي وي وحيسلو كرتو مصر هايستا بابورتا قاشامن اي كا هايستا كو اي طبان كون اي تدوا بقول هل كي توبيا اي كا هايستو بقول سديتن اي السقال بابورتا قاشامن اي كا هايستو waxay sidoo kale to masar artilleryga hubka artilleryga dhulka lagu rikbay ka haysta kun boqol sideetan iyo labo ayay ka haysta halka Ethiopiana boqol lixdan iyo shan waxa weey artilleryga dhulka lagu rikbay ka haysto marka isku soo doodo iskuma dhawa awood ciidan awood military awood waxa weey hubeed baabuurta gashaaban artilleryga tangiyada maba isku dhawaba lix jeer bay meel walba iyo 10 jeer bay ku soo waxa weey ku soo labalaamaysaa oo Masar ay kaga awood badan tahay xagga diyaaradaha isku ma dhawa iyadana aad iyo aad bay u kala fog yihiin marka laba wadan oo marka tartami kara ama dagaal wada gali kara hadii dagaal ay noqoto ma aha oo Ethiopia iyo Masar waa gobol iyo dawlad awood leh oo dagaalamaya waxa weey dagaalamay bay noqonayaan marka Masar haday ka dhabayso in ay Soomaaliya garab istaagto oo dhanka military-ga ay ka taageerto oo waxa weey dagaalka ay toos ugu soo biirto oo dagaal ay noqoto Ethiopia ay ka dhabayso dabeecadan gurcan ee badda ay ku galeyso laba wadan oo isku awood amaba ahaba barqin baa Ethiopia la qabanaya barqin barqin laba maalin xataa la isku ma qaadanayo laba maalin lama gaarayaba la isla ma gaarayaba sababtoo ah dhanka cirka ee diyaaradihii dagaalka Masar aad bay uga horeysaa ilaa iyo laba waxa weey 200 oo diyaaradood bay ka horeysaa iyo Masar dheer tahay oo kaga waxa weey kaga horeysaa dhanki taangiyadana de 4000 iyo 2300 ku dhawaad bay Masar haysataa oo taangiyo dagaal bay haysataa oo inta waxa weey caadiga hadda dagaal gali kartay cusub weey lagama hadlayo wax jajaban oo meel ku baakibar iyo laba tirsado dawladuhu ma tirsadaan waa waxa hadda hawl gali karay cusub ee bacdu ay ku dhigan tahay weey ee dagaalka u diyaarsan waliba horey dagaal u soo galin weey waxa laga hadlayo weey halka Ethiopiana de aad aragtaanba waxa haysataa waaba 400 oo taangi bay haysataa waxa Ethiopia haysato dhanba 400 oo taangi dhinaci kalena hadda waad aragtaan iyadana artillery-ga dhulka lagu rakibayay Masar kow iyo waxa weeye baabuurta gaashaaban aan dhahre kow iyo 10,000 iyo 700 baabuurta gaashaaban ay haysataa waxa hadda lala soo degaya dagaal hadduu bilowdo kuma jiro marka isku awood marka ma aha adduunkuna dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay ama asbuucii ugu dambeeyay si weyn ayaa loo hadalhayay labada wadan isku dhaaranaya laba wadan oo isku waxa weey isku dhigmamay yihiin awoodahoodu sidee kala yihiin kee awood badan ma dagaalami karaan Masar hadii dagaalka soo gashay Ethiopia ma u barbar dhigi kartaa meeqa maalin bay dagaalka qaadan karaa ilaa Ethiopia waxay tiri aniga wax iga hor istaagi kara waxa weeye inaan bad helo ma jiro oo badda waan qaadan bay tiri cid iga hor istaagi karta ma laha bay tiri oo dee mowqif aad iyo aad u adag bay ku dhigtay Masarna waxay tiri lugta soo geli aday ku taalaa marka dhaartaasa keenaysa in warbaahinta caalamku ay waxa weeye darsaan oo ay falanqeeyaan warlabada wadan isku dhaaranaya meeqa maalmood bay dagaalami karaan Masar wadamada adduunka bada adduunka kamid oo fara badan oo hadda waaweyn bay soo gumaysatay oo ay ka talinaysay marka xiliyo Ethiopia ba aysan jirinba waa dowlad awood badan weeye bariga dhexe lambar 1 bay ka tahay adduunka lambar 9 bay ka soo galaysaa oo 8 wadan basaaba ka awood badan ba dhinaca ciidanka iyo military iyo hubka iyo waxa weeye dhaqaalaha hadii la yiraahdo marka ma dagaalami karaan ba marka la isku hayay xagga marka isbarbardhigga awoodaha Ethiopia iyo waxa weeye Masar waa sidaa dhaartuna waa socotaa Ethiopia hanjabaadeeda dhinac bay ka wadaa dhinac waxaad moodaa inay soo yareen dabacdo ay leedahay warnale Xasan Sheekh Maxamuud Hanna la wada hadashiyo oo message badan iyo waxay diraysaa codsiyo badan bay diraysaa dhinaca kale midowga Afrika waxay ka codsatay ergegay la soo magacaabay Obasanjo la soo magacaabay waxay ka codsatay in waxa weeye wada hadal degdeg la furo oo Soomaaliya iyo Ethiopia u dhaxeeya Xasan Sheekh Maxamuudna meel adag buu ka istaagay wuxuu yiri wax wada hadala oo la furaya ma jiro ilaa ay Ethiopia ka laabatay heshiiskaasi oo ay cambaarayso oo raaligelin ka bixiso oo ay tiraahdo waa khaldanay oo blajays ay bixiso wax wada hadal oo la furi kariyo wax aan isku imaanayn aniga iyo Ethiopia ma jiro marka baroon adag baa la ciyaarayaa Xasan Sheekh Maxamuud saas uu wareegay labada asbuuc ee ugu dambeeyay waxa uu wareeg ku marayaa dunida hadda xalay wuxuu ku hayday Qatar oo halkaasi uu kulamo xataa kula qaatay waxa weeye madaxda Qatar iyo madaxda dawladda federaalka soo martay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaas ay kulan ku qaateen marka cid u dhaafayaba ma jiraba
قف والبا وارك إن الدمت هاي كجرتي حسلوني دي سيا وحاول تاجر دي سا والله كل ما يمرك تلابوين كدولة فترة لكم مرك يقاضي سوى تلابوين رنهاتي مهمة وقولة ومضى الصومالية دو حلو قبدا هاي قرب استاك تاجيرو إن سوشيال ميديا لقى حضلو ميلو البا لقى حضلو الله سوقر ورقيسيضا لقى لقى محال يري هبل ورقيسيضا المحو يري محو سوقر إتوبيا محايتر اللو جوابو ووليما ورقيسيضا وذا إتوبيا وارتي سيدا أدس ستاندر إيو كوا إتوبيا لقى يعوى إلي حكومة أبيا بمبونين إيان وحوية لا تاجد كريه أو وير اللجوء قاضي أو حوي كمان تيجي اللجوء على بعض اللب هاي هاي مركا جمع هلا سقف صدق إن شاء الله تعالى إن جا ياك جول سنة إنه ويان تساقل قل إسم مصبي وارك عيو إن جا ياك جول سنة إنه جول يا جبنيمو مدى الصوماليات جمع هلا سقف صدق إسكندين على وجه صدق هل الدفاع بدأ إن شاء الله تعالى